nabadda oo diyaaladilkiinba kulan wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijka kuma siyaasigu barnaamijka toddobaadkan waxaan ugu martiyaa siyaasi Sacad Cali Kaahin Balaaki oo isagu ah xogayaha amniga xisbiga wadani Sacad oo aad baan barnaamijka kugu soo dhawaynaya kuma siyaasigu aad ugu mahadsantahay anigu waxaan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay bal Sacad oo ugu horeyn barnaamijkan kuma siyaasigu saad u aragtaa walaahi waqti waa barnaamij fiican bulshada iyo la isbarada qofka doonaya inuu hoggaamiyo ishortaago marka aad iyo aad baan u arkaa inay bulshadu taqaano qofka ay wax u dhiibanaysa ama hor imanaya la horkeeni doona mise hor keenaya ka uu yahay dee waa tahay waa maasantahay Sacad waa kuma Sacad Cali Balaaki bal taariikhdaada kooban nala wadaag wallaahi horta Sacad waa nin ku dhashay aakhirkii qarnigii 20aad cidhifka burco ee Hawd halkaa ka soo qaatay loo hayo khadka cuni jiray waa ku barbaaray burco waa nin ay dhashay hooyo afar xaalo fari jirtay ama shan calooladay cibaado iyo cafis iyo dulqaad waa nin maxaan ku dhahay laga aqoon badan yahay laga cilmi badan yahay laga karti badan yahay laga aftahaminsan yahay laga deeq badan yahay laga dulqaad badan yahay laga raganimo badan yahay efer isbakti wax si kasta looga fiican yahay weeyaan waa tahay Sacad oo bal waxaan doonayaa maadaama barnaamijka waa kuma siyaasiga magaca barnaamijku yahay bal inaynu marka koowaad bulshada aynu u kala saarno waa maxay siyaasad se waa kuma siyaasi siyaasigu runtii dee waa hogaamiye bulsho xambaarsane afkaaro bulsho daboole baahiyo bulsho siyaasaduna waxa weeyaan maraaxilka maxaan ku dhahay sirta lagu hogaamiyo marka isagu siyaasigu wuxuu ahagaa siyaasadda oo uu ku saleeyo maxaan ku dhahday dee bulshada iyo environment-iga uu joogo dhaqankooda waa tahay sax Sacad waxaan doonayaa inuu ku weydiiyo markan qofka raba inuu siyaasi noqdo ama uu siyaasadda ku soo biiro shuruudaha laga rabo inuu buuxiyo maxay tahay runtii qofka la doonayo inuu siyaasi noqdo ama siyaasi ahi horta qofku inuu noqdo lama doono isaga ah marka hore siyaasaddu waa qof xubigiisa ku abuuran waxa weeyaan waa nin runlow ah beenaale maaha khaayin maaha qabyaali maaha diin laawo maaha marka nuugteena ka hadlayno waa nin ilaahay yaqaana ummadiisa yaqaana waa nin dantiisa intuu dhigay danta ummadda u tallaabay inuu bulshada uu la nool yahay ama bulshadiisa horumariyo oo uu hago oo uu hogaamiyo ma aha siyaasi hadlameer ma aqaana anigu siyaasi ninka hadlameerka maanta marka xilka laga qaado berrito meesha kale laga eriyado halkii laga eriyay soo caaya halka kale uu taga ammaana ee wareegaalista halka uu la wareegay aan bacadkaba ogolay laakiin siyaasi waxa weeyaan ninka u dhabaradayga dhibta kadeedka culayska waxa ka hor yimaada waxa bulshadiisu qabto waa nin xogogaal u ah bulshadiisa waa nin isagu u adeegaya bulshadiisa isagu aan ka adeegaynin waa nin isagu u danaynaya ee aan ka danaysanaynin ma aha qaabka inagu ay naqaano qofta imika inta dukaan looga yeero ama meherad looga yeero hebelow had iyo jeer dhaqankan dad imika dhaca madaxweynaha inta loo geliya ninka noo magaco markaas ma aha hebelow halkan nooge siyaasi laguma noqdo laakiin waxaan aaminsanahay siyaasadda qofku marka hore hobigiisa ku jirtaa waa wax isaga laabtiisa fadhiya waa wax isaga ka soo fula waa wax xitaa ta la soo barto qofku waxa uu bartaa wuxuu doonayo jecel yahay haddaan iminka anigu aan dee idhaahdo waxaan doonayaa dhakhtar inaan noqdo suuro geli mayso oo lagama yaaba inaan dhakhtar noqdo hadda laakiin hobigayga waxaan xiiseeya anuu siyaasi mihi laakiin waxaan xiiseeyaa in ay aragtida siyaasadda sax noqoto aragtida siyaasigu wuxuu hogaamiyaa si sax tahay waa inuu siyaasigu yahay nin liidar oo wadda haysta waa inuu siyaasigu yahay nin haga bulshadiisa oo ku haga wanaag waa mid farah maxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur-aan nabi kuleeya aladiina makarnaahu fi lardi aqaamu salaa wa aatu zakaa wa yaamaruuna bilmacruuf wa nanhauna cani lmunkar waa nin waa inaan markaa qof salaada ooga yidhaahda sekada bixiya xumaanta reeba wanaagana fara Sacad ow anigoo su-aasha jawaabtaada siisay ka sii tixraacaya siyaasadda dadka qaar waxay u kala qaybsamaan dadku waxay u kala qaybsamaan laba oo qeyb tirahda siyaasadda in la bartaa oo qofku kusoo takhasusaba wanaagsan iyo qeyb yidhaahda qofku inuu marka hore u hibo u leeyahay siyaasadda ayaa wanaagsan adiga keebay kula tahay anigu waxay ila tahay haddaan deemi ku xaaran garanaya aan barto buugbuugsitu ma noqonaya laakiinse anigu waxaan aaminsanay waxaan qofku haddaan wuxuu laabteedaba ku jirin macna ii samaynmaysa in laygu shuba dunida waa taqaanaayo iminka reer galbeedka oo kale ama mid caalam innaga qudheen waxweyn qofka yaro ubadkaay waxa uu jecel yahay ayaa lagu barbaariyaa oo fikirkaas u raacay halkaas oo maraacaynkaas qofkaas maxamed doonaya sabjikaas u jecel yahay kaasaa la raaciya marka ma aaminsana anigu qof aan waxaan ubigiisa ku jirin ayaa inta buug iyo qalin qaata waqti gelinayade marka way soo imanayaan labadii
لباس وصفاقي وحنا كرسم جاي وحوي وكرسم جوا حوين كأقف كلابتس كوتشرت معناه تالنت جوا طاي حن دنيا إن أن حقيقة إنه قف كان سياسي جاي إن رنتي واحد مودا هذه الشارم كسياسة دود كين كتشرت مدح حكوس عنا يصير صح راحين هذه الشارم نكون مركل اللي راهضو ما أنت هبل وقت قف قف لسود ذالي يا أما مدحين ولسود ذالي يا أما قدومي ولسود ذالي يا ما أنت حلك تقو أي واحد إما نسا إنه مدحين مركل حلك تقو قف كعلو أيو أن سياسة وما هالك وان قيح يا أما مركل مدحين وكم جعاب مدحينات كوقت وخادم معضو إن هذا سعره توقف كم جعابي سياسة وما أها كان إلهي آمن سنين حلك السمر على قرا كآمن سن قف كان هبل باوح كودي دي أما هبل باوح كان قادم معها سياسة أنا أقول ما أنت حسب أنك ترسناي هدي ما أنت عبد الرحمن إخرو مركم مدحوين النقضة أنا حل السنين لقى ما يبين أن تقال قاعدو لقى ما يبين أن إسلاح ذو محن كل ذي إن وحبو كودي دي وحن أهم سنة إن رب بسماء كقري حل كي لا بد شرب أمي كأني حقي فين كأمي قال الله ما قعابي لا بد شرب مرنا ما نقول تي في إذا سكارك ربي قاس ما ذو حكب حيا مركب وحن دوني إن هكا كيف تي ميز ياس وما أها كدنتي سأك تأم علمت هكا وحكوا أيو دي معنا إن إلى هذا هبل با وحيد دي وكرب بيجي سيق إنه أك إنه حل كاكو هلاي رب سما ذو قري إنه كوا أي حكم كربي قرار كربي إن سعد وبالوحن رباين كويديو إن حل ما سياسة ذو صبير تات والله أنا قهرت ها مركي قهر يسيا نقف سياسي وارف ليست عمر عرتق عليه بوها الله بدي يكون هي الله بدي بيها هيد نوفمبر ما راحها إن وحن إسلا وقتي ورد قهر يسيا الله فرابة حسبية ده سو ما لنا مكان حورا كراس عد برد كمان الله سوق كان قاضي een adigu markii ay doorashada dadka xisbiga kulmiyeen ayaa noqday taageerayaasha ugu firfircoonaa muddo soo dhex joogay adigu 7 sano dhowdhow ah kadib baan ka wareegay een waxaan tigi xisbiga udub wakiilkii heer gobolka commission soo noqday een waan ka imi xisbiga cid waan soo maray hadda xisbiga wadari baan joogaa 9 sano oo dhowdhow ama 10 sano adigu ku dhawaadana 9 sano iyo dheeraad marka hadii ay kulli cid uu af sheeganeysa ama ay u abtirsanayso waxaan oran karaa early markii la bilaabay ururada fulistooda kuwan maanta la isku hayaa ayaa soo bilaabay arigu intaana dhex jooganahay siyaas rasmi ah weliba noqon waa tahay sacad oo maxaa kugu dhaliyay inaad bal siyaasadda ku soo biirto soo gasho maba garanayo anigu waan u bedelay xifadhii baan arkay ciyaalnimadeed waxaan xasuustaa inaan laba xaalad jeclaa inaan markan ayaa arurtanaan meel xaab baxno burco kala dhoobana eeriyada ciyaalku waxa uu bixin jiray sayilada had iyo jeer koona iska mar jiray intaan meel istaago dhirtan qudbadan jiray waxaan sheegi jiray ma garanayo waxyaabaan dareem jiray wax ka mid ah anigoo hadlayo waxa sheegaya aanan garanayn haduu qof igu soo dhawaado waa nix jiray sidaa sir qarinayo kale shoker baan gaqay qof oo nix jiray markaan qof arko mid kale waxa inaan suugaanta xafido labada xaalad ayaan qiimeyn jiray marka waxaan baan u maleynayaa badi dhirtaan u qudbadeen jiray imi kan la soo gaadheen dadka u qudbadeeyo marka taas la aranaysa taas aanu aananayay iyo hub wax laabtida ku jiray u lahayd waatay suugaanta laftarkeeda iyo siyaasadda tol xirin ma ka dhaxeeya والله إن وقت السياسة دي جناح سجية سياسة دي سجان تيو إن وقت سجية يكون إنك أردت ده سياسة أنت بدن وحن شرين بو من أولا سياسة دي سجان تمر بس كسر قال الله بدو أرتي لكن دعوه كان سوقعتها إن إنه حلا برتو أو حلا جبرتو وحيرو عايز سجان تو شكتها وحن صوص عدني اللي جد يارجرو بس سجان تو شكتها وحالات بالجو حليا محن كنا ضيع حالات بالجو دشيا نبت بالجو دميا ضب على وش ذا een dabeecadahaasi suugaantu leedahay siyaasadda qudheeduna waa sidaas oo saaf laba af leh laakiin se een inagu markay muslimnahay oo de siyaasadda aan jiidayna anagu teenu higsayna markasta waa tiinada maxamed kaleey salaatu wasalaam marka kulli anagu la jirkaas aan jeedin jiray waxa wallahi hadda ma xasuusto laakiin waxaan xasuustaa marku qof ehelka ama qof weyn meel ka soo baxo ciyaalkaba nixi jirin markan qof arko sidii wax qarinayo kale wax sheegayay inaan nixi jiray ma garanaysaa war xasuustaa intan cidlo u baxo marka een mashaakilaadka anigu een hadda markii dambara wuxuu ma arkay markasta xisbi aan soo galo waxaan xasuustaa xisbiga aan soo galo madaxa ugu sareeya ku xirmaa een hadii jeer waxaan ahay dadka golo ka fuulka aan ku badanin een waqtiga siyaasadda majaliska la joogo een ka gaabsada maraxilka still arday baan ahay iminka golayaasha fulintii markaan fadhinaano een waligeeyba inta badan hadii jeer dhageystayaashan ku badanahay oo marka rakaa waa nimaasha fadhiyaano waa ariga joogaan oo waxis hebel waxa san ka guntay hebel waxa san ka guntay hebel waxa san guntay maalin buu waxan soo rimanaya hadda waxan isweydiyaa allah uu xariisay umar arta qaaliba burcu noogu yimi waa waqtiga igu horeysay een guri buu fadhiinay lahaa abdullahi maxamed abdurrahman awal bari anigu guriga markii aan soo galay xaalada soo gelisay hadda ma xasuusto
dhinacaas oo kale koonfureed buu kasoo jeeday qol fadhi carbe ee diriyaallo. Marka Cumar Cartaa wuxuu nooga sheekeynayaa maraaxil buu isweydiinaya, wuxuuna leeyahay dadku wuxuu leeyahay waxaanu saaranay baaska awliyada ururkiisa waxa loo jeeday Hormuud, wuxuu lahaa calaamadii yaro baas bahalkan baaska leeyahay hadduula. Marka wuxuu leeyahay baalkaasayn saaranay shimbirka yar. Marka aniga waxaan isweydiiyey Cumar Cartaa ninkii, marka Cumar Cartaa ilaa aad baa laga maqli jiray, oo dee nin buu ahaa waqtigii hore dowladda Soomaaliya, waqtigii aanu dee caqliga yeelan dhigaha warniyow ninkani baaskan awliyada suu dadka u qaadaya. Waxaan isweydiinayay tu oto ilaa iyo maxaan gola 2002 ilaa iyo 2018 markii uu dalka dib ugu soo noqday. Su-aasha way hortaagneen anigoo cilmiis ku weydiinayay Cumar Cartaa qaali, muxuu uga jeeday su-aashana baaska awliyadan saaranaha iyo baaban soo figan. Mar uu dalka dib ugu soo noqday madaarka lagu soo dhaweeyay aanu meel niyo Hargeysa fadhiya ayaan daawaday, dadna waxay ugu soo dhacday su-aashaan mar walba isweydiin jiray Cumar Cartaa xaaladdii markaa ku jiray waan ogaaday. Cumar waxaan u fahmay inuu ahaa siyaasi dhaba oo doonaya dadka inuu baabkan baabal diinta iyo baabal suufiga u geliyo siyaasadiisa siduu qabyaalada uga fogaaday. Saasaan u fahmay anigu, waa aragtidaas aan u fasirtay. Marka waa waxyaabaha kugu soo noqnoqonaya ee aad wax ka kororsanayso, weli fasiraadii waan sii dul taaganay, laakiin fasirkii koowaad oo aan u helay baaskii awliyada la baalkiisa la fuulayay stiil waa kaa. Marka markasta waxa weyn ayaan maraaxilka waa ka korostaa stiilda anigu arday baan ahay. Waweyna marka ardaynimadaada noqota ardayd mutay adab ila dad waxaad aanad aamusin kaydiye ma noqonaysi barita wax gudbiya. Imika Allah maxaan ku dhahday Allahun xaris Cumar Cartaa qaaliba intaan kala soo waqti isku baanaan soo raagaarin madaxweynaha hore jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo wuxuu ahaa macallinkii ugu weynaa inta badan dhageysan jiray madaxweynihii ka horeeyay Daahir Yaale, isaga ka horeeyay Daahir Yaale ka waqtigii dambe aan isaga xaggiisa u wareegay walow aana waqti badan wada qaaday, laakiin se waxyaabii aan kasoo koobi gareeyay waxbaan kasoo qaaday. Maxaan ku dhahday iminka hogaamiyahayga maxaan ku dhahday dekiga Cabdiraxmaan Axmed Cabdillaahi oo runtii ah hogaamiye aan in badan jaamacaddiisa si fiican u dhigto. Waxaa horo dhan markaan soo geeyay waxaan noqonayaa elementary, secondary, intermediate, waxaasi soo noqonayaan. Hadda waa tan fikrada ugu badan ka dhiganaa waxa weeyaan Cabdiraxmaan Axmed Cabdillaahi oo aan jaamacaddiisa si fiican u dhigano. Marka waxa weeyaan waa inaad noqotaa qof wax kaydiya si mustaqbalka dee wax laga reebo. waa tahay sacadow bal waxaad iga warbixisaa amase aad nala wadaagtaa intaad siyaasadda ku jirto waxyaabihii kugu la yaabka badnaa aad aragto maxay ahaayeen? Wallaahi horta waxay ushaalayaa badan waa bulshada, bulshadana ku dhex jirno bulshadu habdhaqankeena. Marka horta aad siyaasadda ku dhex jirta waxaad yeelanaysaa aragti iyo fiiro dheer, waxyaabaha igu yaabka badan ee arkaa wax siyaasadiga soo maray maaha, wax igu adag way jiraan, wixii aan soo maray wax igu adkaa way jiraan ama go-aankii igu adkaa, laakiin waxyaabaha igu yaabka badan waxaa ka mid ah bulshadeena soo nooshahay. Waxaad arkaysaa nin gaadhi wataa wadaad baraysaa baabuurtaasay isu daba socotaa midba haadkan kala xidhaya dabeedna haadkiiba xidhaya, hadda waa isdaba tuug socon lahayd oo wadadu waa furmaysaa, haadka uu kasoo boodaya mid kale kasoo boodaya dabdab isba xagga dambe ka imanaya, qofku waa bareeku dhiigle isma arkay inuu saxayad soo arkaysaa. Marka taa waxaan qalb ku jirtaa waa qalad. Waxaad arkaysaa dadku uma naxariistaan ciyaalka ubadka kama tallaabiyaan wadada markay lugaynayaan, isuma taagaan oo ka gaariga wataa intuu istaaga kama tallaabiyo, waayeelka uma naxariisto oo laysuma taago. Waxyaabaha igu yaabka badan waxaa ka mid ah waqtiga sixir bararku yimaado, iminka sixir baa kacaya, waxaa laoanaya caynka doorarku 10,000 oo shilin weeyaan, hadhow 10,000 oo shilin markuu ahaa shaahi baa la kicinaya, 10,000 shilin 1,500 baa la geynaya muqaaxida, 1,500 shaaha geysi barita bartii bay ku haynaysaa, dowlad kama soo celinayso. Dowladdii intay u timaadiyay wasaaradda ganacsiga ciddii waxaan qaabilsanayd oran mayso waa ruuxana samaysan waa qalade waa kan raydka hoos u degay doorarka iminka 8,000 tagay bartiisii ku celiya. Waxaad arkaysaa ummad kor u yaacayso, qof waliba wuxuu doonayaa wuxuu cuno xaaraan iyo xaa waxay doontaa ahaatee, qof waliba wuxuu ka fikirayaa meeshuu gaadhay inuu gaadho wuxuu doonayaa ku gaadhay ama maha ahligaad ku gaadh ama wadaha xidho ama dabdamis ha xanibo ama ambalaas ha xanibo ama bilays wixiriinaya ha xanibo ama masaakiin iska taagi waaya ama ubad ha u naxariisan waaya joojin waaya arday soo talowday ama waxyaabaha ku yaak badan waxaa ka mid wax si bulshada u nooshahay. Markaan fiiriyo waa tahay sacadow waxaad ka tirsantay xisbiga mucaaradka ee wadani doorashada horow dhacday 2017-18 November. Dabcan haddii fulista ururada siyaasaddu ay kasoo hormaraan arrinta maxay idinka meelyaala? Dana waa maanaan qarinba anna iminka waxaan adiga hadda kuu sheegay cusubna maaha, wax ummadda loo sheegay cusubna maaha, shalay baan lahayn oo maantaan lahayn oo berri baanu lahayn. Waxa weeyaan dalku runtii marka aynu doonayno ummad baynu nahay si u jirta
labaatan sanadood buu dalku soo jiray doorasho ku soo jiray waa ayaan darro inaynu maalin kasta labaatan sideetan jir aynu qaranka laga maslaxo muddo kordhin doonaya iyo si qaldan wuxuu raadinayaa waxa weeyaan 30 November waxay ka soo horeysaa markaad si weegto bal lixda bilood uu sheegay uu leeyahay lixda bilood ka horeysa ururada la furaya meel lixda bilood gudahooda ku jirin 30 November waxaan nooga qorsheysan anaga waxaan ku celinayna karaamada iyo sharafta qarankani waxa ay ku jirtaa suuragal maaha inaynu 20 sanood kusoo jirro muddo kordhin suuragal maaha in maalin walba nin dan la qarankan oo muddo kordhin iyo waqti aanu lahayn laga maslaxayo aanu ka maslaxno waxa ay ku jirtaa in aan taaganahay waa in doorashada waqtigeeda lagu qabto waa in aanay 30 November in la dhaafin ama urur fur ama xisbi fur ama ciirkii dhulka isu fur waxaad furaysa furdee wixii la furmaya way furmi doonaan wixii xirmayaana dad way xirmi laakiin si weyn anagu waxaan u aragnaa inay qeyrow sharci tahay in la isku qaso waxaan ku celinayaa in anagu aanay sinaba nooga go'nayn ama sinaba aanay noogu suuragal ahayn ama aanay sinaba miiska noogu oolin wax ka sukaya 30 November inaan ku gorgortano ka xisbi ahaan imika aan idiin sheegaya barraan ku celinaya maanta aan leeyahay 30 November wax ka sukaya ku gorgortano mayna anagu waxaanu taaganahay aqbali mayno in maalin walba qaranka laga maslaxo qof muddo kordhin doonaya bal waqti baad nagu leedahay 5 sanadooda dalkana uu ku leeyahay madaxweyne madaxweyne kastaana ku leeyahay cabdiraxmaan ernan berku yeelanaya muusena maanta ku leeyahay waxa weeyaan waxaanu leenahay war adeer rayaalow bal idinku waxa ii sheegtaan sanadkan muddo kordhinta ama 2 sanado halkay kitaabkay ku taallo ma masiibooyin iyo dhulgariir iyo sunaami kacday iyo abaaro baaha iyo 30 November gaar hadda dayr baa kasoo sokay si ogaada guri weynu ku jirnaa imika qolyaha kulmiyo waxay la wareegaan meelaha abaaraha jira ma ilaahay waxay ka baryaan ilaa 30 November inaynu ku jirno abaartuna dayrina abaar noqoto 2 sano abaar ku jirnay hamika da salaad roob doono sagaad abaar doona ha tukadaano meelaha ha istaagaan oo taa sheegaan da iyagu hadday sidaa tahay laakiin anagu qararkayga waan kuu sheegay adna waa kuu sheegay ummadana waan u sheegay horena waan u sheegnay imikana waan sheeginaaye waxaanu ku leenahay annaga sidaasay nagu ahaanaysa ma suuro gelayso 30 November wax ka sukeeyo doorasho madaxtooyo la qabta inaan ku gorgortano sacad waxaan ku dhownahay gabagabadii barnaamijkeena oo kuma siyaasigo dabcan waxaa tahay siyaasi sidoo hadday sheegtay ku dhawaad 20 sanadood kusoo jiraysa xadda siyaasadda maxay tahay fariintaad u dirayso bulshada iyo weli sidoo kale dadka doonaya inay siyaasiyiinta noqdaan wallaahi horta dadka siyaasiyiinta doonaya noqdaan waan soo dhaweynayaa laakiin si waxaan leeyahay qaab qabiilaha kusoo gelina qaab graduation iyo nooc kalena kusoo gelina war qofku haddaan wuxuu laabtaada ku jiran ha falanqeyno iyo bad kula gelin si kuwa facebooka ka torotorolaya maalin walba wax shubaya reerhebelnimada ku dhololaya adeerow siyaasaddu waa limid la galo oo 4 xaalo laga dhaxlo waxaa laga dhaxlaa caydh iyo curfi iyo cadaawad iyo maxaan ku dhahdaa cuqdadii idinku reebin dadka cuqdada ka dhaxla caydhnimaa laga dhexlaa kusoo diyaar garooba shilishin isu ka gaari maayo maalin walba leerkiyo biyaha waa lagugu leeyi karada markaad siyaasada soo gasho ogaada nimca ma taalee taygan cas hayagana iyo dadkan meelahan tuban nin waxaa u dhabar adaygayo doonaya ummadiisa inuu ka saaro habsankan ay ku jirta iyo dib u dhacan iyo baaba'an iyo kadeedkan iyo haraadkan iyo biyola-aantan iyo waxbarasho la-aantan aan xitaa duruufahayna soo mara wax laga baranaynin nin noocaa doonaya inuu guntiga u adkaysto oo xidho u kusoo dhawo baan leeyahy waan kusoo dhaweynaya ninka laakiin nin qaab kale kusoo galo wallahi waad ku dhex waalanaysa waa tahay fariintaad bulshada u diraysana bulshada waxaan u dirayaa war annaga waxaan nahay masraxa siyaasiga ee waa halka ummadda laga hago war aragtidayada nagu kala doorto reernimadeedaha nagu kala dooranina war aan shaksiyaadkayaga nagu kala raaco oo qabaailkayga nagu kala raacina annagu dhex baanu idiinahay dunida qof ma jiro u codeeya reerkiisa waxa loo codeeya qof waliba wuxuu u codeeya xabadiisa rudhidii jeebkiisa cod waxaanu idiin soo dhiganaa annagu inaanu idinka saarayno dib u dhaca inaanu idinka saarayno qabyaaladda inaanu idinka saarayno maxaan ku dhahday kala qaybsanaanta inaanu isikiin soo dhaweynayno inaanu horumar intii awoodeeda idiin samaynno laakiin jannada idin ballan qaada maynade jannadooda waa camalkiina ku tegaysaan in aan wax soo saarka dhulka iyo horumarinta ummadda aanu ku dadaalo aragtideeda weliba shaksiyan anugu haddii aan xil tago aan u labalgoodinayno halka aan tago hadduu gobol boole ahaana aan mid cagaaran ka dhigi doono hadduu dalka ahaan daan wasaaro tagana halka aan taga anugu maxaan ku dhahdaa leer u shidi doono waxaan idinka idiin soo jeedinayaa in aad si salmiya noogu kala codaysaan oo qabyaaladda aad ka fogaataan dantiisa raacataan isu naxariisataan ilaahay ka cabsataan wanaagga safartaan xumaanta iska reebtaan salaadu ogtaan sikada bixisaan samaha idinku aad isu gargaartaan isu naxariisataan jaarkiina ka war haysaan inta adduunyada ka fikiraysaan inta aakhiraa ka badane aakhirana aa ujeesataan adduunyadana aa cibaadasan iyo camalsan ku joogtaan iyo walaaltinimo iyo wanaag
islaamnimadana ay ku dadaashaan oo dhamaysatan maalin walba inta anagu aan tiifiyada ka hadlayno waxa ka badan inta culimada masaajidada ka hadlayse ay idiin sheegaysa wax wanaag ah war wanaagga raaca xumaanta ka tagabaan lahay bulshada wanaaggan faraya xumaantan ka reebiya waa tahay daawadayaal intaasi waxayna ugu soo idlaaday barnaamijka kuma siyaasigu oo ah barnaamijkan ugu tala galay inay isku bartaan bulshada iyo waliba sidoo kale siyaasigeedu barnaamijkan toddobaadkan waxayna ugu martiyaa xogeyaha amniga ee xisbiga mucaaradka ee wadani sacad cali kaahin balaaki sacad waxaanu kaga mahadcelinaynaa waqtigaaga aad noo soo hurtay iyo waliba sidoo kale sida wanaagsan aad u saajibtay codsigii barnaamijku kuu soo diray barnaamijku waxay idiin soo saartay islamarkaasina idinla socodsiinaysay anigoo ah suuban maxaa jacabootaan intaynu ku kulmi doono kani barnaamijka xiga anigii sidoo kale akhyaarta magacyadoodu xagga dambe ka soo bixi doonaanba waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo amaana allah.